waxaan salaamayaa midowga idaacadda horseed midow salaan kadib runtii anigu wasiirada cusub waa soo dhaweynaynaa dowladdana aad iyo aad baa ugu hambalyaa sidaa wanaagsan ee usoo magacowday anigu waa maxamuud axmed maxamuud waxaan salaamayaa dowladda puntland iyo dowladda federaalkaba waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee uu doortay siciid cabdulaahi deni bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed muslim daahir samadoon awaare runtii haddaan ka hadlo ra'yigeygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane siciid cabdulaahi deni aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer puntland waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxaa la siiyey fursad maadaama ay u badan yihiin dhallinyaro maadaama ay yihiin rag siyaasadda iyo saaxadda ee siyaasaddaba ku cusub waxaan leenahay waxaa idiin furan fursad aad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegi kartaan waxaa la yidhahdaa khayriye saalax waxaana joogaa magaalada boosaaso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiiradii maantay la doortay oo soo dooray madaxweyneheenna maasha allah magacaygu waa muxiidiin maxamed cabdulle oo ka mid ah dhallinyarada reer booso haddii aad fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane siciid cabdulaahi deni runaantii wax horta waa ka hor dhici mayno waa soo dhoweynaynaa waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa ay noqdaan kuwa lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado kaasoo ah maxaa keenay in wasaaradu badan yihiin siddeed iyo toban wasiir ku xigeen sagaal wasiir dowle waxaa keenaya runaantii shacabka oo ama si guud reer puntland waayo reer puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo wasiir ku-xigeen ama wasiir dowle waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdirasaaq xasan yuusuf jooga magaalada boosaaso aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub waxaan leeyahay xilkiina allaha idin fududeeyo dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeya madaxweynahana waa ku faraxsanahay fakarkuu qaatay iyo sida uu shaqeeya aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa magacaygu waa ayaan saalax cabdisalaam waxaan ka mid ah bulshaweynta reer boosaasood waan soo dhoweynaynaa xukuumadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anoo ah saleebaan cabdicali ku sugan magaalada boosaaso waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xukuumadda cusub oo wasiiradii oo xalay lasoo magacaabay sida sharafta leh waxaana laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirada ah mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyadda puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor ugoo sii qaadaan meeshay marayso macnaha wasiirada cusub waa taageeraynaa waana hambalyelaynaa waana soo dhoweynaynaa si fiican xildhibaanadana waxaa leenaa codka siiya si gacantaaga waan sixiya laakiin waxaanu ka doonaynaa saddex masalo in si wanaagsan loo ilaaliyo amniga ilaahay baa amniga ilaaliya ilahay baana ka mas-uul ilahay baanana ilaaliya horta amniga marka labaad waxaanu ka codsanaynaa oo u sheegaynaa madaxweynaha iyo dowlad wasiiradiisa cusub iyo xildhibaanadaba in dowladda federaalkaa si fiican loola shaqeeyo waayo qori keligii ma bilowda madaxweynaha waxaan leenahay weli nooma muuqdaan qootadii haweenkoo badan laba gabdhood iyo maqaan waxaan arkayay dee agaasimayaashii iyo arrimihii kale iyo wax badan baa haday gabdhaha qaybtoodii gacantooda buuxi haddii kale taageeradaadu way yaraanaysaa khayr badan baanu rajeynaa